السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياتها وذا نجدا ونيساي كسر دوادا وركي عالم كأوذا هنوكل وقبر تنين أتكدا وطن شاشة تي في جا ستار تي في وركنا وحي دين كي من دونا استوديها كواد تي في وكل يه مجلة هالجيسة وحنا يدين ورمي دونا نجوا محمد موسى شامع قطب دا ورك عالم كوجود دور كرون لنا وحى كمدا madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay safar shaqo ugu bixeen gobolada bariga ee Soomaaliland. garabka xisbiga mucaaradka ee u ciday Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in wada hadal la furay xisbiga muxaafidka ee kulmiye. xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa waxa uu xafiisyo cusub ka furtay deegaanka qori lugud ee gobolka buu-hoodle. afhayeenka garabka la baxay toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani marwo hindo jaamac xilsi ayaa waxa ay jawaab adag ka bixisay hadalla ka soo yeedhay afhayeenka xisbigaasi mucaaradka ee wadani ibraahim mahdi buuba. waxay isii soo taraya baaqiyada nabadeed ee loo dirayo maamulada ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryan Disalin ayaa waxa uu isku shaandheyn ku sameeyay golihiisa wasiirada ee dalkaasi Itoobiya. akhyaarta aanu jecelahay ee hawada naga daawanaysaa intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh, balse intaynaanu gelin warkaasi oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar adeegga bulshada.